xukuumadda Soomaaliland iyo go'aamada sidoo kale amarka ka soo saartay tukashada salaadda Ciid al-Fitriga iyo munaasabadda Ciid iyadoo xukuumadda sidoo kale go'aamay amarka culus ka soo saartay gabi ahaanba goobaha waxbarashada waxaana xukuumadda Soomaaliland gabi ahaanba goobaha waxbarashada gelisay fasaxoodii hore ee muddo labada bilood ay hore u gali jireen sanad kasta gudiga hargelinow deer garowga iyo kordhiga cabuga COVID-19 war qoray maanta soo saarinaya waxay ku sheegay amarka iyo sidoo kale go'aamo kala duwan oo ku aadan inaan la tukanaynin salaadii Ciid al-Fitriga iyo sidoo kale xuska munaasabadda Ciid al-Fitriga iyaduna gudigu sheegeen inay fasax geliyeen muddo laba bilood ah goobaha waxbarashada ee hore sanad kasta sanad dugsiyeedku gali jiray fasaxiisa caadiga ah maalin runtii kamida maalmaha waxaanu halkan la isla gartay gudiga coronavirus ee heer qaran gudiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus kadib markii ay wada tashi buuxa la yeesheen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibrada durugsan u leh qaabka loo laysu qaadsiiyo ama uu u faafo xanuunkani waxay caddeeyeen in isku ururka dadweynuhu ay tahay meesha ugu daran ee cudurkani si sahlan bulshada dhexdeeda uga faafi karo ciiddu waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada haddaba xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed suurtagal maaha in munaasabadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusi jiray sidaa daraaddeed gudiga heer qaran ee COVID-19 iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aamada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan kow iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada maadaama ay salaadda ciiddu tahay sunne waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoomada xanuunka awgii dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan mulkiilayaasha goobaha carruurta ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba laga bilaabo kowda duhurnimo maalinta ciidda ka horreysa amarada aanu soo saarnay maalinta ciidda waxaanu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambaysa labada maalmood ayay noqonayaan dhammaan labada maalmood isa socodka gobollada iyo ka guduhuba uu reeban yahay dadkana waxaa lagu codsanayaa inay guryahooda joogaan oo ay ku ciidaan maadaama xanuunkan dilaagii uu ku jiro dalka si baaxa loogu jiro marka laga reebo gaadiidka sida badeecadaha kala duwan waxaa gebi ahaanba loo joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada waxaana bulshada guud ahaan la farayaa in qof kasta ku ciido gurigiis waxaa gebi ahaanba loo mamnuucay in hoteelada lagu qabto wax casumada ah oo kulmisa tira badan habraaca waxbarashada ee COVID-19 guddi heer qaran ee COVID-19 jamhuuriyadda Soomaaliya waxay iclaamisay go'aamada soo socda ee ku saabsan waxbarashada waqtiga lagu jiro kordhiga coronaviruska in dhammaan dugsiyadu ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ilaa 1-7-2020 in dhammaan dugsiyada qur-aanka ay galaan fasax 7-6-2020 fiiro gaara waxaa la farayaa dhammaan laamaha ammaanka ee dalku inay ka howlgalaan amaradan ka soo baxay gudiga heer qaran wabillaahi tawfiiq aad iyo aad baan idiin ku salaamayaa waxaana ii wakiishay maadaama uu joogo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland inaan go'aankan soo gaadhsiiyo madaxweyne ku-xigeenku taagan sidaa iyo wada shaqayn fiican bismillaahi raxmaan raxiim sidii ay sheegeen go'aamadii ka soo baxay guddiga qaran ee ka hortaga iyo la dagaalanka cudurka COVID-19 waxaa qodobadiisii ka mid ahaa inay dugsiyadu goobaha waxbarashada oo dhammi inay fasax gelayaan ilaa laga bilaabo maanta
إلى إيو كوبية صدقة بشة تضبات إيه جولاي وحا كالو وسارة وحا براشادو أوغيدينين إيساو سارتي إن بتحاكي لغادة إيو بشة جون تضبية لباتك كيدا وحا مركا أوشيغ يا دمان أرتيدا مركا لغا بلاو بربارين تا إلا إيه جامعة لها إن سير رسبية loo xiray iskuuladii oo fasax ayaynu qaadanay haasa ahaatee aan imtixaanadi maadaama la qaadayo ardaydu weyn guriyahooda wax ku akhriyaan oo aanay oranin mar hadii fasax la galay taa waxba akhri maayo imtixaanki duruf tara keentay berigi hore imtixaanka iyo fasaxa waxa soo horay jiray imtixaanka oo fasaxa ayaa xaq daba laga qaadan jiray laakiin imika fasaxii bay soo horaysiinay duruf tara keentay waxaanu dhisaanu ardayda waqti uga lumin waqtiga kolbe iskuulada la xidhayo fasaxoodi ha qaataan marka imtixaankii baa ka dib dhacay imtixaanku marka fasaxii baa soo horreeyay imtixaankii baa xagga daba laga qaadaya ardayda marka waxaa la farayaa ama aanu u sheegaynaa waalidiintana kula talinaynaa inay wax akhriskii iyo dadaalkii sameeyaan isla markaana uu socon doono barnaamijkii ka bara hawada ee tv-ga iyo laga sii day jiray iyo idaacadda marka waa inaanu qofku su-aal inuu iska weydiiyaa laga yaabaa haddii fasaxii layidhi uu bilaabay haddana waa maxay imtixaanka xagga daba laga qaadayaa duruuftaa keentay marka fasaxii iskuuladii way galeen laakiin ka bara hawadaa soconaysa 7-20-ka ayaa la qaadayaa jaamacadahana imikaanu wadnaa siday u qaadi doonaan inay online ku qaadayaan iyo siday u qaadayaan wasalaamu calaykum.